weli waxaa taagan xiisadda u dhaxaysa Puntland iyo Somaliland, taasi oo kala labtay ciidamada Somaliland ee geysay degmada Boocame ee gobolka Sool. Gudoomiyaha maamulka gobolka Sool ee Puntland oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay arrimaha ku saabsan xaaladda degmada Boocame. Gudoomiyaha ayaa sheegay in saraakiisha Somaliland hadallada ka soo yeeray ay ula damacsan yihiin iska hor imaadka bulshada degmadaasi Boocame ayna midaasi u suurogeli doonin. anagu waxaan moodaynaa kuwa la socday ama kuwa sacabka u timayeeda dee beesh ka soo jeeda, waxaan moodaynaa nin yaqaana dad yaqaana inay yihiin, cid qabsatana ma leh. Waxaan leenahay war waxaas ha la iska celiyo, oo dee ninkaas hadeer baydi sheegaadila waa xidxidhayaa, hal doorkiina laynayaa sida laascamadaan ugu dillo. Dee waxaan leeyahay iska celiya. Tan kale hanjabaada de nuux taane waxaan u arkaa nuux taane lafii hore beesha caalamka iyo hay-adaha qaramada midoobay lasla hortaagi jiray loodhan jiray, waana laxaa suuqa lafaha iyagana waa kuwan kuwinba ka duugoobay oo wuxuu rabaa kuwa cusub oo dambe hay-adaha ayaa lagu tugsada meelahaas baan u garanay. Haddeer dadka gobolka Sool degan qabaayilka iyagaa iskooda soo abaabulaya, waxaan malayaa de xoogaagan yar tukarka joogaba iskaba sugmaalin dhowaaba lagu gadoodayaa, de waxa weeye haddii alla qadaro ay iskaba tegi doonaan. Sida kale deegaanku waa nabad. Waxaan leeyahay waxaas cidna iskuma diri karaan, waana dad la yaqaano caan ku ah inay ka shaqeynta dhibaatooyinka iyo ka shaqeynta iskudirka qabaayilka. Qof mas-uulida kuma hadlo, heer hebelo waxaa tihiin umulaa tihiin, waxba iska celmaysaan dad layn maysaan oo reerahaad layn maysaan. Qof Soomaaliya ama qof damiir leh ama qof dhaqan leh ama qof muslim dad wuxuu ku hadla maahan. Weli 30 sano ee dowladdii Soomaalida dhacsanayd manaan maqalle nin layntu dad u yimaada le guryahan idka duduminaya oo magaalada idka burburinaya maatada caruurnaad ka laynaya. Waxaan leenahay waxaas wax qabsadana ma leh, cid qabsatana ma leh, odayaal qabsadana ma leh. Qabiil yahana de lama yaqaan waa caloosho shaqaysta dadka laascamood lagu dilo. Habeen hore laascamood badal lagu leynayo, habeen walba hal doorki baa lagu dhameeyey. Dadka hormuudka u ah buu ka mid yahay dadka deedile ee loo isticmaalo. Haddeerna sidii intii qiyaad iyo bahar sameeyay heshiiseen muduu ka maqnaa khadka. Waxaan dadka u sheegaynaa war waxaa iska ilaaliyaan leenahay arkulistayaasha kale cabtooyada ahe deegaanada lagu soo diraya dadka in nabadooda iyo mashaariicdooda iyo horumarkooda ka socda ay qalqal geliyaan. Intaa waxaan ku dirayaa beelaha kale iyo nabadayntii socotay iyo qorshihii socday. Waxaan leeyahay dhan kasta ha noqotee ha laga shaqeeyo nabadda, nabaddu way shaqotaa. Waxaan ina go-aan qabiilana maahan, tala qabiilana maahan. Ciidamadii deegaanka Boocame waatan soo wareejinay Khamiistii taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland aan ku wareejinay. Dadkuna ehelnimadoodii iyo walaalnimadoodii iyo waxay isu ahaayeen iyo cid isu dhaantaa ma jirto, cid isu bedeli doontaana ma jirto. Hadalka gudoomiyaha ayaa kusoo aadaya xili dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ay ka socdaan degmada Boocame iyo deegaanada kale ee ka agdhow, kuwaasi oo ay kala wadaan ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland. Iskiriyo Soomaali raadiyaha telefishinka City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.